maanta looga banaan baxay banaanbaxan maanta wuxuu ku saabsan yahay vlog yar waxa idin duubaya banaanbaxa Norway sababta loo banaan baxayna waa sidaan arkaysaan sababtoo ah waxa weeyaan USA ninka madowga lagu dilay ninka Afrikaanka ugu dambeeyay lagu dilay laakiin dad badan oo ka sii horeeyay Afrikaan ayaa la dilay dad Soomaali baa kamid ah dadkii hore la dilay Afrikaan baa kamid ah marka cid walba way isku jirtaa soo maanta waxa la qabtay dabaaldeg aad u balaaran shalay wuxuu ka dhacay dalka Sweden beehay maanta dalka Norway ayuu ka dhacay soo maanta waxaan leeyahay banaanbaxan saas ayuu ku dhacay ka soo qayb gal dad badan ka soo qayb galay aad u badan cadaan isku jira iyo Afrikaan isku jira oo aad shucuurtooda u muujinayo soo aniga waxa kamid ah qaybta shucuurtooda muujinaysay waa ka soo qayb galay no business maanta dhan furaayay hadda waa ka saada ku soo dhawaada waa banaanbaxeena sidan ayuu dhacay roobkaas Faadmi aniga ku banaanbaxeena samaha roobkaas ku banaanbaxeena soo waxay noqonaysaa sidan magaalada waa taasa halkaas maanta laga banaanbaxaya andana arrimuhu waa ka safarta isla soconaa qamaarkan horta way mar walba iga dhacaa roob badan baa da'ay wallahi qamaar saaxiib marin maanta Osland joognaa banaanbaxa oo maaragtay dadkii lagu dilay ninkii USA lagu dilay dad badan mar walba lagu dilaa qaxootiyaasha soo waxa leenahay عدانو أنا جيدنك بينات الله صوت أنا أفريقيا بنا we are Africans أقعد كوسعانية هو اللي بنيه أدي وحيران صوت أنا مرة صوت أنا هرتي نجمة واندا أنا جودا هتايا لي ده هنيجا مرة هرسا كده وكوي معنا أدي لكن الحمد لله كسو قارن سواها أنا كسو قارن مرة أنا وأفريقيا ما ذي نوعنا موجودين أنا قاعد صوت ده هاي مرة صوت ده هاي لا أمريكي بنا بحي وحصل إنت صايع واتسامش وصدات dadku saas ay u buuxaa wali wala kala tagaya waa banaabiixi Osland Norway weeyaan halkan laakiin anaga maaska maana soo qaadan waqt waxa la yiri dadku maaska soo qaataan sababta dadka corona laga wada baqay boorarkii baa la wataa meesha soo ina dhex galnaa Fatima dadku shucuurtooda way muujinayaan cadaani waxa weeyaan iyo Afrikaan ba meesha lagu jiraa Faadmi halkan taagan tahay طبقات وماشي lagu qoray sharciyada Norway so that's why
oo dadka lagu xukumo marka waa maxkamadda camal dee waa maxkamadiiba dee marka that's why meesha loo imaaday ee dadka u weyn that's why dadka u yimaadeen u banaan baxayaan halkaas uu istaagta adduunkii dadku waa kuwaasaa caga ku baxna tamaan ilaa halkaas ay dadka istaastaan waa kuwaasaa banaanbax balaaran baa adduunka laga wada qabto wallaahi maasha allah banaanbax aad u balaaran waa xaqa afrikaanka lagu tumanayo haddii maanta dad baa arkaya youtube soo gelinayo ninkaas waa gaal maxaa ugu damqanaysa Soomaaliya maxaa adii qofkan gaal iyo muslimba waa bilaad laakiin hadii adiga maanta afrikaan qof la dilo madow gaal iyo muslim ma kala yaqaanaan gaalku ninka cadaanka gaal iyo muslim ma kala yaqaan qofkan madow ma yaha oo ugu dilaya soo walaalka afrikaanka ah maanta markii la dilo wuxuu doona ha noqdo birin aday ku lagu dilaya soo Soomaali iyo afrikaan meel ma kala jiraan madow baanahay soo dadka saas u fahmaan qaladka aaminsan color bis fiirnaan ha markii صح وحمد دوبي بماته ولا كمان واقي راسنا تكان حاجة كلا صاوش وحال يربري لجود افتكر ولا كانوا يكون عسى that's why وحلا اللي هاي صو سام وحنا هاي أفريقيا عدد مدو أيام هاي صابت نروح أي تهاي هذا بري ما أنت لجودلو ما قف أفريقيا هذي لجودلو برينا هذي الصومالي يقولوا لجودلو so that's why dadka dhahaya qofkan waa gaal ama waa san soo saasa ogaadana leeyahay halkaas ay taagan taayada okay meesha gadaasheena naga jirtaa gadaasheena halkaas weeyaan meesha gadaalay naga jirtaa maanta shucuurteena muujinayna shucuurteena waxayna mugdi halkan ku jira نو قبيل مات أفريقيا ما نود ما شاء الله وكفر أحسن هنا أفريقيا هاي أساس مدوبة هاي أدبا وكفر أحسن ما شاء الله شعورتنا ها شعورتنا وإنا موجسة we are Africans هسه سايق صار عذاب هسه ساو باهنا أيضا جرتو أو قبول جرو وجرو راب بيدتكي بنان بحيان waxaas ku garanaysaa had meeshan ma meesh laga banaan baxay meeshan waa meeshii dadkii basaskii la wada sugaya dadka qaar way xaroodeen dan waana ka hadanagiina banaan bixi waa ka saacada isla maanta banaan bixeedii waa ka saac dalada ka sheegay dalada horta gaaray qamaarka wuji weyn uu iga dhiga aniga sababtu waa fahmi laa indhahayga yariis ee noqdaan marka caadiga ay weeyeen Soomaa Allah yaab wallahi billaah roobada anaga meel cunta iska fariisanayna wallahi saxsan soo kala tagay soo hada iska tagayna anaga guyana iska aadayna banaan bixi u dhamaadad way soo dareerayaan dabeesha adduunka way dhacaysaa wallahi waana ka arimuhu dadka way soo dareereen والله ما أنت لو جرم بصباح واحد أصبح أنت عندك شراب كدون كفرح إني جيتها في النادي هل كوايفتي دتك يدربانا وتا صانع دتك يدربانا وتا ما أنت أشلو أسلام دتك يدربانا وتا وعلمه يريار aku asal porot bewotan no bis bewotan aku asal beli porot bewotan
qaado wadada ilaa halkaasaa la istaastaa no biistaasaa la guraya ani laakiin waa yara xanuunsanahayba intas ka badan no biis ma guri karo saas qurux samaha laakiin si loo buuxo walahi dadka si loo buuxo dadka caadi maaha yaa waa isku tegayna samaha maasha allah anaga intas ka badan ma taagnaa karno roobaa da-aaya jawiga aad buu u xun yahay soo waxaan ileeyahay maxaad sheega sida daa-uuska camal ma yahay والله داوس عمل وبحايا ما شاء الله والله بيو داوس عمل شايف وقت بدون هاي إنه بعد ما هو بدون كذا ما هو الباء هل كان سافر السنة مال بيسا سافر السنة يعني نهضر عندنا وين النقطات كثيرة يروحون يا ولا نقنا يا مركز الحمد لله See you want to cheat us so much. I'm shit the killer with the never. halkaas ayaan kusoo gabagabeeyay vloggeeni fadlan hadaa ka heshay waxaan ku leeyahay like noo badi insha Allah videogan mid ka xigay inta ka kulmi doona